madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa u sheegay dadka Ruushka ah in hoggaamiyaha dalka ee Ruushka ee Vladimir Putin uu burburinayo dalkooda isagoo hadlayay kadib markii Vladimir Putin uu jeediyay khudbad sanadka cusub oo ay garab taagnaayeen dad ku labisan dareeska militaryga Ruushka ayuu madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ku dhumaaleysanayo ciidamadiisa ee isagu uusan horkacaynin waxa hadalkaasi uu sheegay kadib markii maalin ka hor duqeymo lagu hoobtay ay ka dhaceen guud ahaan Ukraine. Zelensky waxa uu sheegay in dadka Ukraine aysan cafin doonin Ruushka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ku dhaawacmeen weerarada Ruushku uu ku soo qaaday dalka Ukraine, waxaana Ruushku adeegsaday in ka badan 100 gantaal, iyadoo intooda badan gantaaladaasi ay ku dhaceen bartilmaameedyo Ruushku si gaar ah u bartilmaameedsaday. Waxaa jiray weerar kale oo gantaal ah oo lagu garaacay Kiev saacado uun kadib markii sanadka cusub uu dhashay, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Ukraine. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Ukraine, Valeri Zurakhiki, ayaa sheegay in difaaca cirka ee Ukraine ay soo rideen 12 ka mid ah 20 gantaal oo Ruushku uu soo ganay. Weeraradan ayaa dhacay 2 maalmood kadib markii mid ka mid ah duqeymihii ugu weynaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday ay dhaceen. Daraasiin weerar ah oo 10 nooc ah ayaa socday toddobaadyadii la soo dhaafay, waxayna sababeen in korontada ay ka tagto inta badan dalka Ukraine. Waxaana Ukraine ay ku tilmaamtay tallaabadaasi inay tahay mid argagax leh, hase ahaatee Ruushku waxa uu ku sababeeyay bartilmaameedyadu inay yihiin kuwo mashruuc ah oo sharci u leh. Waxa uuna sidoo kale u tilmaamay inay beegsan doonaan dhammaan goobaha ay u arkaan inay la duku yihiin amniga qaranka. Moscow ayaa marar badan beenisay in la bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah, laakiin Masar Putin ayaa dhawaan qirtay inay beegsadeen xarumaha tamarta muhiimka ah. Hadal uu ka jeediyay kanaalka Telegramka ayuu madaxweyne Zelensky waxa uu ku sheegay in kuwii fuliyay weeraradii Sabtidii ay ahaayeen kuwa aan lagu sheegi karin aadame inay yihiin, isaga oo soo wareegaya Ukrainian una bedelay Ruush, kadibna waxa uu weeraray Masar Putin. Hoggaamiyahayagu waxay tahay inuu dadkiisa ee wadada tuso oo uu hormuud u yahay ciidankiisina ay ka dambeeyaan, ayuu yiri. Laakiin dhab ahaantii waa uu dhuumanayaa Putin, waxa uu ku dhuumanayaa ciidanka ee gadaashooda iyo gantaaladiisa, derbiyada hoygiisa iyo daaraha waaweyn ee uu degan yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Ukraine. Waxa uu ku dhuumanayaa gadaashiina, waxa uu gubayaa dalkiina iyo mustaqbalkiina, cidna kuma cafin doonto argagixisnimadaasi oo uu sameynayo. Ma jiro qof adduunka ah oo kaa cafinaya taasi, Ukraine-na kuma cafin doonto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Masar Zelensky ayaa markii dambe ee khudbad sanadeed cusub u jeediyay dadka reer Ukraine, isagoo uga mahadceliyay dadaalkooda cajiibka ah ay kaga hortagayaan waxa uu ku tilmaamay duulaanka Ruushka. Hase ahaatee dhiggiisa madaxweyne Putin ayaa tilmaamay in ciidamada dalkiisu ay gudanayaan waajibaadkooda, wuxuuna ku codsaday dadkiisa taageero dheeri ah, isagoo sheegay in sanadka 2023 Ruushku uu gaari doono dhammaan ahdaaftiisa, isagoo tilmaamay in yoolkooda uu yahay in hubka ay ka dhigaan Ukraine oo ay ka dhigaan dal dhexdhexaad ah oo aan laga burburin gudaha dalka Ruushka. Waxaan u dagaalaynaa hal koox dalka oo dhan, dhammaan gobolladayada dhammaantiin waa inaan idin bogaadinaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gobol kasta oo laga adkaan oo Ukraine ah, ayuu yiri madaxweyne Zelensky. Hoggaamiyaha Ruushka ayaa isla dhankiisa jeediyay khudbaddii sanadka cusub, isagoo isku dayay inuu isaguna muujiyo garab istaagga ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine, isagoo sheegay in mustaqbalka dalkaasi uu ku sii jiro ee ciidamadaasi gacantooda. Isku soo wada duub, xaaladahan iyo idil waxay imanayaan iyadoo labada ciidan waa Ukraine iyo Ruushe ay wadaagayaan oo isdhaafsanayaan duqeymo culculus. Ciidamada Ukraine muuqaalo laga helay oo lasoo dhigay baraha bulshada waxay tibaaxayeen iyaga oo wada duqeymo culculus, waxayna ka faa'iideysanayaan cimilada oo culus oo raadarada iyo sidoo kale diyaaradaha waxbasaasa ee Ruushka ayaa qabanaynin maadaama cimiladu ay tahay mid aad u qabow oo ceeryaamo curku saaran yahay. Hase ahaatee, dayaxa gacmeedyada reer galbeedka iyo internetka Starlinkiga la yiraahdo ee uu leeyahay Elon Musk, shaqsiga labaad ee ugu lacagta badan adduunka, ayaa waxay ka saacidayaan ciidamada Ruushka waa ciidamada Ukraine in dagaalka ay sii laba jibaaraan. Waxaana teknolojiyada horumarsan ee Mareykanku la wadaagay Ukraine, xogaha sirdoon ee isku dhafka ah ee galbeedku ay siinayaan, iyo sidoo kale taageerada military ay ka saacidayaan ciidamada Ukraine inay u babac dhigaan quwadda labaad ee dunida ugu weyn waa Ruushka. Dhanka Ruushka, taageero ayuu ka helayaa dowlado ay ka mid tahay Iran,
madaxweyne Putin isagoo hadalkiisa sii wata todobaadkan waxa uu tilmaamay in ciidamada dalkoodu ay haystaan wax walba oo ay ku soo afjari karaan dagaalka. Waxa uu kaga digay dalalka galbeedku inay sii wadaan taageerada military. Waxa uu tilmaamay in Ruushku marnaba uusan joojinaynin in uu raadiyo dunida ku dhisan cadaalad oo dhinacyo badan leh. Waxa uu tilmaamay in dunidu haatan ay tahay mid hal dhinac ah oo looga arrimiyo kaliya danaha reer galbeedka. Waxa uu sheegay in dalal badan oo saaxiib u leeyahay oo uu hambalyeeyay sanadka cusub dhalashadiisa. Waxa uu sheegay in dalalka Shiinaha, Hindiya, Turkiga, Brazil iyo sidoo kale dalal badan oo ka mid ah Kuuriyada Waqooyi, Iran iyo dalal kale oo dhaca bariga dhexe inuu ugu hambalyeeyay dhalashada sanadka cusub. Waxa uu ka gaabsaday oo uu carabka ku adkeeyay inuusan marnaba u tahniyeyn doonin dalalka aan saaxiibka ahayn oo uu ku tilmaamay inay yihiin dalalka Midowga Yurub iyo Mareykanku ay ugu horeeyaan. Dhankooda, dalalka reer galbeedka ugu horeeya Mareykanku waxa ay sheegeen in sanadka 2023 ay weli ka go'an tahay taageero ay u fidiyaan ciidamada Ukraine. Mareykanku waxa uu sheegay inuu diyaarinayo xirmad cusub oo ka kooban qalabka difaaca hawada sare, gantaalada iyo rasaasta madaficda goobta oo loo rarayo Ukraine, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu saxiixo bishan January dhammaadkeeda. Taageerooyinka military ee sidoo kale la siinayo ciidamada Ukraine waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo sheegay in bil walba oo sanadkan ka mid ah $1.5 bilyan oo dollar in lagu taageeri doono dowladda Ukraine, taasi oo qayb ka ah $18 bilyan oo dollar oo Midowga uu sheegay inuu si guud ula wadaagi doono Ukraine sanadkan. Sidoo kale, meesha kama uusan saarin waa Midowga Yurub in dalalka xubnaha ka ah Midowga ay si gaar ah taageero dhaqaale oo madax bannaan ay ku siin karaan Ukraine, oo taasi ay qayb ka tahay taageerada ay u fidinayaan. Mareykanku waxa uu aad ugu faanay in Midowga Yurub markani uu muujinayo door ballaaran, maadaama ayuu yiri Mareykanka kaliya aysan ku fiirsanaynin taageerada dhaqaale ee loo fidinayo Ukraine. Mareykanka ayaa bilowgii dagaalka waxa uu taageero aan kala joogsi lahayn uu la wadaagay Ukraine, waxaana mar ay gaartay 165 taageerada la siinayo Ukraine inay ka timaado Washington. Hase ahaatee, haatan waxa sare u kacay taageerada ka imanaya dalkaasi waa isku taga Midowga Yurub oo 45% isagu si gaar ah u bixinaya, halka 10% kalena ay ka imaanaysa Mareykanka, 5% waxaa qaybsanaya dalalka kale ee xulafada oo ay ka mid tahay Canada, Australia iyo sidoo kale Japan iyo Kuuriyada Koonfureed. Ciidamada Ukraine waxa ay markasta iyo madaxdooduba dalbanayaan in taageerada loo siyaadiyo. Waxay ku faaneen in weerar ay ku qaadeen gudaha dalka Ruushka ee laga military oo ku yaala oo ka mid yahay saldhig ay bartilmaameedsadeen bishii aynu soo dhaafnay ee December. Taasi waa saldhiggaasi oo ay ku sugnaayeen diyaaradaha istaraatiijiga ah ee Tu-95 iyo Tu-160. Waa diyaarada culculus oo Ruushku duqeymaha culculus ee istaraatiijiga ah ku geysto. Diyaaradahani waxay qaadi karaan gantaalo nuclear ah, waana diyaarado Ruushku uu inta badan u adeegsado duqeymaha istaraatiijiga ah. Ukraine ayaana mararka qaar lagu duqeeyaa.